berrihaddii u eebbayd ma waxaa la filayaa in ay rasmi ahaan xilka ula kala wareegaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha la doortay Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi oo xafladdaasna lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland. Qabanqaabadii ayaa socota, waxaa halkaasi ku sugan wariyahayaga Maxamed Cabdi Eleg oo aan weydiiyey Maxamed, ilaa maanta halkaasaad amuura ka waday waxaad u kuurgelisay qabanqaabadu sida ay u socoto, maxaa waraho aad naga siin kartaa? Ducaale, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Munaasibada diyaar garowga labada madaxweyne ee Soomaaliland, madaxweynaha talada dalka kasii degaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka dhici doontaa abaara sagaalka subaxnimo ee maalinta berita xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland, iyadoo munaasibadaasina noqon doonta midii ugu horreysay ee noocee ah ee inta badan ay iskugu yimaadaan saddex madaxweyne oo talada dalka Soomaaliland la kala wareegay. Madaxweyne Daahir Yaale Kaahin oo ku wareejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2010-kii iyo sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo berita ku wareejin doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dalka sii hogaamin doona shanta sannado soo socda, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay saddex madaxweyne ay Soomaaliland talada dalka isku wareejiyaan oo isla soo gaaraan. Marka munaasibadu waxay ka dhici doontaa xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland maalinta berita, haddii allah uu dalinaado waxaa la filaya inay ka qayb galaan ilaa 1500 oo qof oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah, wufuud caalamiya, wufuud heer gobola, warbaahinta caalamiga ah, iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee asxaabta qaranka, sida la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiintaasina. Marka munaasibadu ilaa haatan sida aanu ka helayno wararka rasmiga ee aanu ka helayno guddida qabanqaabada munaasibada, waxa ay noo sheegayaan inay u socoto si habsami ah oo wanaagsan ilaa iyo haatan. Ducaale, sidoo kalena wufuudda munaasibadda ka qayb galaysa waxaa ka mid ah safiirro kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka sida waddamada Ingiriiska, Denmark, Sweden, iyo safiirro kale oo iyaguna ka socda midowga Yurub. Sidoo kalena waxaa ka mid ah safiirro ka kala socda waddamada Itoobiya, Masar, iyo waddamada Jaarka. Waxaa iman doona iyaguna oo ka qayb qaadan doona munaasibadani wafdi ka socda waddanka Jabuuti oo lagu qiyaasay ilaa 15 xubnood oo rasmi ah oo ay hogaamin doonaan wasiiro, sida la ii sheegayna wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka helayno oo ah qaabilsan iyadoo baratikoolka soo dhaweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya munaasibadda ee ka imaray waddamada caalamka, inay 15 xubnood oo hogaamin doona wasiirka cadaaladdu, sida la ii sheegay, uu ka mid yahay waddanka Jabuuti mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo la taliyayaal xafiisyada kala duwan ee dalkaasi ah. Sidoo kale ilaa iyo 5 safiir oo ka kala socda waddanka Itoobiya ayaa iyaguna ka mid ah munaasibadda mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo kala duwan, iyadoo safiiradaasina kasoo kala shaqeeyeen waddamo kala duwan iyo qaar ka mid ah isla wasiirro hore oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya oo hore uga tirsanaa jiray, haatanna iminka ah safiiro iyo saraakiil kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan, iyadoo oo waddamada Itoobiya iyo Jabuuti ay Soomaaliland la leedahay xiriir gaara. Sidoo kalena waddanka Kenya waxaa ka socon doona xildhibaane ka tirsan baarlamaanka waddanka Masar, waxaa la ii sheegay inuu ka socdo safiir ku-xigeen ka tirsan safiir ku-xigeenka waddanka Masar oo u fadhiya dalka Jabuuti, oo isaguna ka mid yahay saraakiisha ka qaybgalaysa waddanka Czech Republic iyo waddamada kale ee Uganda. Sidoo kalena waddanka Imaaraadka Carabta, urur goboleedka IGAD oo soo diraysa la ii sheegay ilaa iyo 4 xubnood oo saraakiil sarsare ah, qaramada midoobay, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marka waxaa la filayaa in munaasibadda 1500 ee qof ee ka qaybgalaya ay ka mid noqdaan saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socda beesha caalamka oo intooda badan ah safiirada u fadhiya waddamadooda dalalka dibadda, Soomaalilandna si gaar ah u dareeya. Marka ilaa iyo haatan dadkaas la filayaa inay ka qayb galaan munaasibadda. Sidoo kalena waxaa joogi doona madaxweyne Siilaanyo oo xilka wareejinaya, madaxweyne Riyaale oo hore wareejiyey, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan talada dalka la wareegaya. Maxamed, waxaad og tahay in rasmi ahaan berrito ay kaga dhan tahay madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ama wasiiradiisii shaqadii loo doortay ama loo igmaday. Madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa inuu la yimaado wasiirro cusub, cidday doonaan ba ha noqdeene. Wax waran ma ka haysaa goorta uu soo saarayo? Ileen dalku wasiirro la-aan ma joogi karee ee Muuse uu soo bandhigayo wasiiradiisa cusub? Dhinaca mucaaradka, saraakiisha mucaaradka oo ilaa haatan xisbiga Wadaniyo kale uu sheegay inaan la soo casuumin, balse waxaa la filayaa haddana inaanu xisbiga Wadani
وها حسبجي أي حفلتك هذا وذا قالين حسبجة ترى ذلك هي كلمية سيد حوج أنا أي إسكوها هي من عدور شذا إن أنا كقريب قالين سيدو كلنا حسبجة معارك أعد إن أي مراسمة داسي كقريب قالان ولو قال له بين بس الله في ليه إني مراسمة دا ويمد دور كدوبيا حسبجة معارك أعد إنجنير فيصل على ورابة ويسقوا عقبلي دور شذا هي سيدو كلام سناكيشة كل دوان حسبجة أعد يضو إلا إيها تنان دينا عم عارات كوان رسمية تلفشن كوان كيبل تيفي كاين إنا يسير رسمية وقايم قاري دوران برسان اسكو داي دوانا ورركي يغدامبه إنا ندي سو قد بينا مالا أوغي هاي عدا كسو قايم قليسا حسابتا معارض كايا سو مالي لان أما الله بدي حسبية وكهلي حسبية كل مية دورشا دي يغو إنا كسو قايم قليانيا إنكالا عدي مكوشا يكتاو مكوار دونتي golaha wasiirada la filayay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabo ayaa markii barito la talada dalka la wareego wuxuu magacaabi doonaa sida inta badan sunu aha ee siiraayba hore u soo sameeyay maalinta ku xigta golaha wasiiradiisa oo la filayay inay ka koobnaadaan ilaa iyo haatan xogogaha dhukeerin oo Cable TV ila kala duwan oo xogogaha ilaa iyo 2022 wasiir oo buuxa oo ay isku soo ururin doona wasaaradaha kala duwan ee wadanka sidoo kale ilaa 6-8 wasiir ku xigeen oo noqon doona wasiir ku xigeenada kala duwan ee ay yeelan doonto xukuumadda Soomaaliland marka waxa la filayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ee talada dalka ka sii degaysa oo noqon oo ahayd tiradeeda golaha wasiiradu ilaa 7 wasiir inay ka yaraan doonto ilaa 100% ama 100% percentage tirada golaha wasiirada uu dib u magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay marka tirada dalka la wareego isla markaasina ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga kulmiye oo ay ahayd qori isku dhiib xisbiga kulmiye inuu mar labaad u tirada dalka uu ku guuleysto marka filashada dadku waa inta wasaaradda abiibka la hadlayo waxa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada oo ahaa jirtay 7 sano ugu dambeeyay wasaaradda awood badan sida uu ka yeeli doono madaxweynaha cusub ee ma dooray iyadoo la filayo in la sheegayaba in wasaaraddaasi la baabi doono oo ari wasiir yeelan doorin sida uu ila xogagaalaan ku hayn balse aanay rasmi oo si toos ah aanay u ahayn wasaaradaha kala biibka waxa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda gaashaandhigga ee wasaaradda warfaafinta ee meelaha biibka ah ayay ka mid yihiin wasaaradaha la filayo ee dhinaca awood qaybsiga ababa biibada gaarka ay u leeyihiin deegaanada Soomaaliland inta badan ay iska dhex arkaan ee inta badan deegaanada kala duwan laga soo xulo inay wasaaradaha biibka halkaasi ay inta badan kala qaataan bilka wasaaradahaas ay u filayna iyo waliba waxyaabaha xiisaha leh wasiiradii hore bal soo celi doona miyaa laga wada tegi doonaa intee leeg baa laga soo celi doonaa ballaba ba midba ba saddexba sidee bay noqon doontaa xisbiga kulmiye oo golihiisa wasiiraduna kulmiye ahaayeen golihiisa cusub ee wasiiraduna la filayay inay kulmiye noqdaan maxaa la kala yeeli doonaa wasiirro badan oo shaqeeya oo hal leh ayaa la filayaa inay noqon doonaan dadaalkoodii iyo hadaankoodii inay ku dhisaan wasiirada cusub ee soo magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi Hoon Cable TV waxaad si toos ah ugala socon doontaan haddii aan la wadaaga maalinta berita munaasabadda ka dhici doonta aqalka madaxtooyada idinkoo goobihiina iska jooga qof walbaaba gurigiisa ama goobtiisa shaqada uu iska joogo inuu live ugala socdo Hoon Cable TV Facebook Hoon Cable TV YouTube iyo Hoon Cable TV Television-ka sida tooska muraayadda aad uga daawan doontaan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan iyadoo hawlwadeennada Hoon Cable laydii soo gudbi doona munaasabaddaasi live-ka ah waa anigoo Maxamed Cabdi oo idinku dhaafiya iyo Xabse iyo tiimka kale Hoon Cable TV wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh